Chikaule, chisinye Zichagire, zichuhie Wazana wakule na mila yetu Kumbusa TV kale daimo Mameso, tateso, wauso, wanaso Mameso, tateso Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Wasinyaji na watagrezaji wa Kumbusa TV, mashallah Anaiwe msafuru masking, intile mantemim Intile miwarkuwa ising idhiki melbanat iuso arakteng Marko wahanrawa gosi chingine magutuwenu Mashallah, nina ilifadiyo, sudu wa unyo Wadduwe, wadduwe, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh And zinajangu naitangwa and chisuse ama tupo tupo Karibuni, iyo shigala jero tagirizani inshallah Marka wasinyaji wa kumbusa TV wahani haina war okulel o dik eh o haddada nito somali ka suhudu o mantadan shale maa darad maa mantadan da'i niyo warkasi tu nofo fahibu mashallah assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh adina singkisana gadi ano ashirik kulmi abdi ama tupo yak magadariya marka maisi nshigwe maanaha wala lagayna amerika rugne biladu badana tisobani Maisa kabane Mugambu, Mzaziru, Mofi, Kamsuma, Sunguni, Mahalda Jiwe, Malaili. Kaseli? Illa Kumbarera Kulu Yasin Kumut, Mrere, Hargesi. Jirei. Mela Sobane Malay. Wana kasbana American Rugena, ki o belit o didla kawai o American Rugena Majoro. Majoro ba? Marka geegi may yaale kismaad tiskidiidi oo maana haddana la rooge oo kulel ah kulel ah waakasi hargeysa yiri mareri waakasi la kuso fofi la sabahi kismaayo kumbareera ma ku diran baa kumbareera ku modiyaai waqtigi way waqtigas kul ku modiyaasiin dadkii Soomaali maanta joogan dadkii Soomaali maanta joogan dadkoodana America ku jiraan qaarkoodana America ku jiraan oo marka waxa ay dadkii oo kumbareere degnaay dadkii waxa degnaa jilib degnaay dadkii meela kul degnaay beerihi waso dhaafay had kismaay oo kulelka jirma imaadeen kismaay loo soo arori oo dhagax leeyaal oo guri dado leeyaal guri ma haastaan meel Egypt ma haastaan hunguri ma haastaan wixii u taagin yihiin banaankayaal banki qiyaamay taagin yihiin wax ma haastaan kaalmo loo rabaa kaalmo loo baahan marka anaga hadii anahanay dad oo jareer anahanay dadkaasi tu oo mesh balankas por fadsin waxaan inaan dadku u sheegno waay dadkaas kaalmay u baahan yihiin en walaalagaan ma sin sheegana horti dad badan oo rafaadsan oo aad i xub rafaadsan oo afar baabuur kana gadaal ku soo jirtay soo dareerta hadda geeg wali oo ku sugnaaday oo gadaalna kuwa kale soo dareerina le baabuuro kale soo dareerina laa mise agree ku soo buuxo saleef baabuurooyin badan soo dareere dadkii golaha ku goheen warna miyaa dadkii golaha hadii soo gaayeen kismaayso ku aruureen hadii golaha ku goheen kismaayso ku aruureen oo kismaayo na oo opna ina ad shaqeeyto oo walba kismaayo kismaayo hadam goos ka dhaaf hadii iska badhaaf oo kulel eh beero hadii la ku soo rooro oo la kooyo kismaayo niyo menin dambayo beero embegi hadii soo dhaafno wax kale no dambe ma lebe wax kale no dambe ma dadkoodina inta ay joogan dadkaas u rafaadsan marka waa dadkii badanna oo nusbu nus markii mareekan waa fasaale iraado $10,000 fitiyooyin dadkooda way kana fikana ku jirno hol bay ka ijaarayne 6,700 waa isfeelu wahayna hol ki inga feelanya walaa lagaano rafaadsanayna balanka say jiifana balanka sa geegi jiifana hamin qamis way geegi may jiifana banaan idle derbi isin indhooginka aragaasana dhigooginka dheegaseena wali oo macnaha had ismaay ka taagin ya maalintaanay toy maalintan isin dhigoogin indhooginka aragaasana inta la isin soo fakiye marka hadii holba oo $3,000 ka bin $3,000 ma qofad qoodiyas dad intaas boqol qofad qoodi karta Soomaali ditay hadii Soomaali dadan soo ijaariyo hayna 1,500 may ba hadana in qadaranya ijaarka nin wakaci aroos ka soo ijaaras haye nin wakaci aroos kun isan boqol lama kun oo markaas imaa ku dhayn kuwaas uraayaan kuwaas markii usbaas walaalkana balaan jiife markii baasada qaado kadib oo sanagato oo usbinin shaqo nagado war adonta usoo heesay arooskoodo anaga baran bar ma aha dhiga qasku yaalna walaalaheeda dadkan xaq joogaanayto aan kaalmeyno maanta anaga kaalmadaana u baahnyiin marka hees wakaci hadii aroos ka saar
walaalka heesiga dhaafti hoos oo wakacha soo ijaarti oo walaalka oo baahinya dhaafti war walaalo inta injeedne may wadne main in dambo aakhara soconaa mudan taas hal kalmayo dad masakiin eh geegi arbaad ee kismaay ku soo qubideena maanaha baabuurto kalena heeds jirtee lalay dhigtiinka dhigaseena maana dadka beero ka rafaade war al usmaan say rafaadiyan dadka marka dadka kismaay naflux weydiyo kismaay naflux weydiyo war sariirta oo jar jarta la ku karaw leeyma eh warniyo baabuurka oo sodonki kun eh khaas ilaahay nin alfe hadii geegi $20 ad dibto kismaay dibto maana intaas qofada qudiyaas ah quraay ku cun karaan qaday ku cun karaan intaas qofada qudiyaas hada ma goohan yeleen ninka nitu aan dhageysinabo ninka aan dhageysinow waajib السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أمة مسلم سلامة بعد جلدة جلدة ميلة ميل بسروتن لذلك أنا رويت أن يحدث قش كوكويا نعلم تان أربعة أر أريد أن كبعض أن تلاتن كود إذا ما لوك كوي لواتن رويت أن أنت عن قلك يحدث قش كوكويا دي بركة تمان جالية دا إن جلدة ميلة ميل بسروتن دون الدعالية لذلك أنا أشكر مدن وحد ورا شو قش كوكويا حد دسو قلم إن أنت عن قرب بدن خصوصا لذلك كان ولن غابتان يلرب ee nidaam maanta salaam hadda soo galay hadda lama caas way afar caas soo dareerte dhamaan dadkan oo soo gurmado wixii bitaan soo gali karo wali raashin qaybi kar hadda ku shuko koyan arbaa gabadhan hadda arbaa gabadhan ee arbaad oo ka baaganto ee 21 December lagu ku labatan way hadda oo yanda soo salaam wan aadaa si amaana sidaan san ka arqoy tan waan taas qalqiya qoyti lama caas haddan afar caas aan kulay maana soo dareerte la dhahooyo barkii dadkan hal un gurmado way dadkan dab goon lasan هو انت وقعت اسم انت كوتن بلدكين بلدكين ديو هرقيس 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 يري لا يوم مريري دول كسنا هذا اللقصو كايلو دهوية بركي تدامان تنسين سلامي وان آده سين أماني جريرو سو قرمضة سلام عليكم ورحمة الله وبركاته سيدا أرغوية تنتد كامي كوكوينا يعني هرقيسة مريري موارك انتان قلق ايواي بركي قانتيهم والمكجيرو marka alhamdulillah ma sha Allah aan gurmado dadkaan walaal ugaayn aan gurmado kulay qeyrsan inta iridana fadhiyan wal gaanto ku jireen maala dadkaan halon soo gurmado had salaam aleekum anti bantu shagras umreega ka waxaad aan aniga aan ku soo gabgabey hadalkaaneeytoy dadkaan walaal ahayn ee anaga ino baahanyeen ilaahay kusku anaga ino baahan alhamdulillah inta ilaahana keni ma sha Allah ayagan waa soo duceey inkasta beer ay ku jireen walaalkii walaal mareekan Allah jeeyo waxay u dhahayeen lacal haddii walaalka mareekan imaado labado shilin qutulyoon kis la ka helaano waxtar maanta aanayte kumbareera kunkumood alli jiri maanta tis kul i taban yasin kubood waqtigaas ay toy dadkiisa maanta geeg sofofena kismaa dhadiis kismaa dhadiis darbi ay jiifan anagana mareekan aan joogna ma anfacaysa ma anfacaw marka walaalayda saas ma walaalayda saas ma marka waxa diileysiin nin kastaba oo macnaa oo qalbigiisa ku jiro inas walaalihiis kaalmay waqtiga iskaalmay waqtiyalkan waaye wa ujeedin dadkan balanka fadhiyaan ilmay wataan rab ibn her rafat aw waqacha kintaagina haye macnaha walaalaha ada falti shan dadki nafas wadi naf marka hadii geeg ina saang la deero oo la dhaho jireer badana fadhiide dad badana rafaado afar baawr la dareerte afar baawr soo dareerte afar tas baawr gadaas baawr kala jiraan jireer walba halanka oo diig oo leya damir leya hankalmayo war heede saang mayo aniga dollar ka waltar todoba qofada qudiye halkii dollar bentaada maas dadka dhig wali hal dollar la joogaa hal dollar hadii ninka shaahay halab mandaazi shaahay halab mandaazi sidad qofada cun karaan halka dollar barkiis Soomaali markaziyay marka afartan baawur dadka markii ay ogaadaan anaga inaan kaalmay hoon dadka Mareykan joogan aan labad gacan dadkaas ku qawan oo hadda maan kismaay joogan dadki kala duur ku jiraan waa soo baxayaan $20 adibti wax bay tareysa kolbano dukaanki wax waa geey leedey le magacna sheega marabe dukaanki wax waa geey leedey le $20 $100 diwa wax lay tareysa waaka number ka meeshan ku qoran yahay ninkan cusii waa maqluu haysin waa weydi ninkan weero ninkan weera wareeso warwalaalo number kan halni arintan adeegoyn sawal anjire dadkan si amalwa war qura nimiyo nin walba qura kola tv ka arwaytana war wal badan aan dhiibto $20 dhiib war labaatan oji min $20 dhiibuna war dadka is dhiragayna zaid hargeys yare laga soo baxay sir ninkaaneeytoy mareeri mareeri laga soo baxay sir waxaas ku afar baawr kala soo socota kar kumbareera soo socdaan heljili waa soo socdaan dadka dhanka ismaalo soo ruuruya
kismaa maxaa loo soo rooraya kamsuuma haye anagu amal mareekan u soo roorni amal way haye kamsuuma makalango maxaa laha dhinac kale waa gudigas een ma hedaan ishaq adiga akhay inta ciyaad kum tiriya kum tiriya ma maashii kum tiriya ku tar jidkaane ku saarantay waxaan sheegoya kan mana ma fula ma shangal ma fula shangal ma fula maxaa la reer ku dhaambay ajajaj wax la soo socod wadamaha waa ween ku way dakwasi to oo la degnaay wadamaha saytoy ninkii meesha kasoo baxay lagu raada tuubo haweenimo ninkii lagu raada meesha kasoo baxay waka dhuuma jirni ogol anaga libweena jira waxa uu soo baxay haddii laakiin wuxuu soo baxay wuxuu is adaysku ogaay meesha mayalo marku hadii la siin walaalyaalkayga waxa hadii la si anaga meesha muqadalka muqabadeena marka nin kasta oo qalbigiisa danqa hayo dadku waa aragteen hadii raada hebel way yobo shan leh niki diwoyo taman door le walaalkaada maanta hadii aag la helo boqol qufood min taman door bees badan way hata shan dollar mareekan waa aragta waxaa iskuri senti hataa maalintii iskuri senti donation ka dhig waxaas ogsinyaa sentigaas ita boqol qufood diwaan meeqaynaqeen mee qufaa luquudaa marka waxaa deelaysii ninkan walaalkaana e oo meeshaan joog nambar telefoonkiisa waakay dadka idinka waa ujeediin waana afkaan aan sheegiyo han lama hadalkaanay toy hadalkan kuleel waay dibkas fuula marka waxaad deelaysiin dad waxaan nahanay muslim ee dad walaalna waan nahanay meel kasto anaga aan ka imaanay marka waxaad deeli dadkaanay toy caawinaasay u baahan yihiin maanta ilaahay kasta ku gacantaanay u baahan yihiin hal kaalmee dadkaanay toy ani saas aan uga bixi lahay ani waxaan dhihi lahay haye landayne ani mashunguli ee ani mahaway ee ani kumtiri ee ani shabeele ee ani digir mirifle ee waxaas aakhira ma jiro beentaada ma waxaas aakhira ma jiro wixii maanta gacantaa ku dhiibitid weli gacantaada ki dhiibito oo masaakiinka kaalmooyto yawalkiin tare nin oo boqor oo ilaahay atis jira maale ilaahay boqor leeyaway bas ilaahay le boqor eh hadda ani reer sare ee iyo reer nasab ee iyo bem bem adduunya aniga magoodatay ahaa laheedi sanadkan soo socod 2022 gu waxaan dhihi lahay aroosaalka socodaan lacagtii oo aroosi maar dadkaas aloo diro Allahu akbar qalbigay ma gudurtaa saw u jiraa way qalbigaa was ogsinaa baana dadkan rafaad u hayaan u jeednaa baa gabartii la soo waydiisto hataa hal iska siyo cunugo hal uu nikaa hal siyo lacagtii afrikaan dirni sadaqa waa masaakintaas walaal yaa yeelay yaa ka yeelay taas $20 leh yaa ka yeelay $20 $10 tilaa laga helo mamnya kam salaangu iyo habartii orka qaadaysaa ba ku wareerta beesha $20 ee $20 leh aniga laga helo lak anti adi aa leedi 2022 aroos dhan waa baaji lahay lacagt afrika loo dir lahay dadkaasi toy meela loo sameyn lahay meela loo dhis lahay gurigooda wuxooda bastasa is ogaadaan walaalyaalkaana safarkaana wax noo tareen mareykan ana horta hal shay wax ki sallabe haye madaxda xagga ruugta wayna xoogi isaarta dadkan masaakiinta hadii soo galweena iyo balbala ba qaata meela ka jiran beenta ma dadkan banaanka jiifana madaxda inaan ruugsito soqayliyoona dadka nin walba walaalkay in soo dir lama eedkan in soo dir macnaha hadda aad ku wadaa madaxda xagga joogaan salaada cunu waa joojiya haa joojiyaan aan salaada iyo wasladda iyo waxaas to haa dadkan nito rafaadsan dadkan rafaadsan haa haddii wax ay taraayaan waay hadda run la haa runta hadday taaganta haddii wax la taraayo salaay haddii hal hal loo soo galay maanta baabuura socdaan baabuur halkan waa socdaan madaxda orkin kor abuud sida dhahan waxa hadal baad igu durti madaxda horta aan salaad cunoon lagu gooyay raab kasto ay ku qay ku qadi hooyin haas ka joojiyaan baasidan noo santaluujidan loo suba la joojiyo bariskaanay tu hal joojiyo waxaa la rabaa madaxda inay na tusaan anaga wixii ayaga ay qabteen xagga ilaan ku hayna hana tusaano anaga noo dadaalina anaga noo dadaanta tawartayno ana turkey shan dollar waa buwati buwa intaan baka bilaabla kaas kumbusay u taala bas dhimale kumbusa ayaga aruurna wixii heli karaan ayagana waa diray bas inshaallah marka ndoguzangu marka waxa deelaysiin anaga saasa oo baxni qeyranay dhaafni salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kumbusane kumbusa oyoyo kumbusa